السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال الله خير تشرف له. وحنا يلا يقدر نمتا استراتيجية جنس جمعران وجو كم حمد هن. تريد الدواء وحيس عظيم كجول كا. أنت بدنا نقول سكالب بمعنى هو جول خيان كتر الجريا. وأركيسان تي بي جو قرب وسعره هاي يربو كلا. أنا خسارة كسوق لي. سوت أنا قاعد وسوق لي واحد كلام معها. مو في نفرت وانا استمعنا وجو. مو في نفرت كنا استمعنا يا وارك حوي كوبي لبعتهم وي. waxaan la leeyahay in inta badan wuxuu u dhaqmaa sida in support resistance soo kale marka support resistance kaga iyo xaq cabrito qodobka labaad inta badan aniga waxa weeyaan in bal pull bag iyo waxa ka dhaxraadiya oo ma flag baa ka dhaxraadiya ama wax kale la mid ah ama wixii ii sheegay continuation pattern tusaale imiga hadan halkan soo qaado halkan waxaan ii socdaanaga imka waxaan u galay wax kale maaha sababtaan u galay wax weeyaan halkan flag baa igu soo dhin flag let's check halkan waa ushi dheereed halkan ushi dheereed weeyaan kolka ushi dheereed markaan sito mar labaad aan soo aan sida qaybta calanka aan idin muujiyo qaybta calanka waa tan marka xalal cabirtay maanta dhan waan ka warhayay waan saasan uun dhaydaynay kolka trade kan qaatay waka kuma khasaarin inta badan risk aan ruur waxa aan isticmaalayo markan flag iyo xabaatinada cabirto inta badan hadda yarto flag ga soo kale suuqan wuxuu ku sheegayaa inuu kor soconayo haduu calashan yahay bull flag calashan flag bay u taagan haduu yahay haddu flag soo oo jeefsan lahaa oo flag sida kala uu noqon lahaa wuxuu noqon lahaa bearish flag kan laakiin waa bull flag inta badan khasaaruhu waa jiraa laakiin waxa muhiim ah inaad isticmaasho risk and reward waad arkaysan TB halka ka dhigtaan iyo stall loss ku intay soo jiraan waayo markasta waxa laba laab ka badan stop loss kaga TB ka badan imika haduu TB ga aad ugu dhawaado waa ku dhaw yahay waxaan sameeyaa inta badan bartaan intrigiga ayaan soo raray stop loss ka kolka inta badan locked profit waxa la raabaa qaadanaysa hadda soo rartay stop loss kaga oo aad garanaysa barti aad ka gashay ama aad ka yarsan rasiiso kolka waxaad qaadanaysa faa'iido kugu la garaysan hadda ifan uu soo noqdo traderku waad ka faa'iideysaa waayo stop loss kaga waad soo rartay ama waxaad isticmaali kartaa trailing stop loss marka insha Allah ta'ala ashara badan baan duubi doonaa bull bag baa ku yar dhacay laakiin uu noqonayaa oo TB ga uu gaadhayaa insha Allah ta'ala ashara badan baan insha Allah duubi doonaa nala socda halka imika aan flag ku sawiray kale flagasi wuxuu ii sheegayaa wuxuu support and resistance buu halkaas ahayd oo halkana support and resistance adag bay ahayd halkaas resistance aad iyo aad adag bay ahayd waa suuqa waa laga celiyay isku day waa laga celiyay ifan xataa tan xaggan aagno dhowr jeer baa laga celiyay waa arkay suuqa laga celiyay imkan uu jabsaday wixiba oo ka dhaxbaxay saasan trade ka u sii haysanaya aanu waan ugu calaaladeegaya insha Allah hadii aad rabaysaa cash ayo kale qaybta commentiga nagu reebi doonta aad iyo aad baad mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh